Allaha u naxariistay waxafiidnimadii xalay dalka Turkiga ku geeriyooday Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan salaadiinta dhaqanka reer Soomaaliland ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Suldaan Ibrahim ayaa muddo dheer ka soo mid ahaa bahda dhaqanka ee reer Soomaaliland. Qaar ka mid ah salaadiinta kala duwan ee dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Buurama ayaa ka tacsiyadayay suldaanka, eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaanba bulshada reer Soomaaliland ee uu suldaanku ka baxay, iyagoona looga baryay in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Maanta halkan waxaa tacsiyo tiraalan yeedho ka qabanaynaa walaalkeen suldaankii guud Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar oo xalay 8 fiidnimo ku geeriyooday dalka Turkiga oo muddadanba ku xanuunsanayay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, tarakadii ehelku ka tagnay samiriyama Allah ka siiyo, dhammaan dalka iyo dadkaba samiriyama Allah ka siiyo, madax dhaqanka Soomaaliyeedna samiriyama Allah ka siiyo, gaar ahaanka Soomaalilandna samiriyama Allah ka siiyo, ururkii midnimada direedu ku jirayna samiriyama Allah ka siiyo. Ninkaas nin halkan lagu koobi kara maaha. Taariikh nololeedkiisa hawliisa dib aan u geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay ha u naxariisto cadaabta qiyaamiya ta qabriga Allah ka nabadgeliyo. Ilaahay qoolka saabitka ha waafajiyo. Waxaan halkan tacsi tiiranya lagu diraynaa waa awlaadii iyo wariyihii iyo ubadkii warasadii hoose iyo dhammaan gobolka madax dhaqameedkiisii iyo bulshadiisii. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay haydi ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta duca ayuu naga mudan yahay inaan u ducayno, naga mudan yahay. Waxaan ugu ducaynaa Jannatul Firdaws in Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahliyay Soomaaliyeed, wuxuu ahliyay Soomaaliland dara, wuxuu ahliyay dhinac walba u buuxa. Waxaan iyo waxaan u ahaa maanta waxba kuma taallay. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo.